dad waxa soo baxeen oo la dhahayo group show of istus waxa la dhahayo iigood oo shayaa iigood meeshii laga rabi aw fakhiirkii oo miskiinka ahay inaa lacag siiyaan kaalmeeyaan kii taajirkii oo lacagtiisa lacag dhaloos oo lacagti kada daadu noos business maankii oo dusiis dahab eh aa lacag la siinaa lacag la u daraa carab ahor u dhaali macaak irsh tiswa irsh lacag ti wadidid lacagaa gooniye aw fakhiirkii maskiinka halahaas tahriibaa soo mari halahaas bad aa soo moodi halahaas deenaa lagu leeyahay deentaas weli mala gudin ijaaraa lagu leeyahay korontadiis waa go'san tahay ilmiis caani xafaay muu ahaayo ma la dhahaayo labadan kumi qaw oo kaalma waaye aw taajirkii yurubaa ka imaanaa mise maraykanaa ka imaanaa sii loo soo dhoweynaa kaale arag fiyooraa lagu dadaadinaa baby shawraa loo sameynaa welkama loo sameynaa habi baartiya loo sameynaa habi new yeara loo sameynaa war usoo nin eh aa madax shub loo sameynaa istutuskaa maxaa jiraa show ofkaa maxaa waaye yaa istutusoosiin show ofkaa nagadhaafa soomaali tinahay waxaa ka siinaa waxaa la dhahaayo saxan saxan kugud sheega saasaa maruusa aw fakhiiro iti lacag la siiyo hadhow masoo gudaa imaano dawdiisaa beec eh laakiin ilaaha uu joogaa aw fakhiiro duceys wallaahi ducda badso ilaaha koo joogaa inagana show ofka naga dhaafa istutuska naga dhaafa biliil biliil